بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالي دكتور حسن الشيخ محمود ما أنت وحا وكقيب قلي كلنك مدحوين ياشا أفريكا إيه مدحدة بنكي قهر مرنتا أفريكا كاس أو ديريد القسارة يي ديبو قابينتا مالي يذيد إيو إسبدل كعملادا مدح كلا دوان أو كسعوتي أفريكا مدحوين يال أو كمدة مدحوينة جمهورية فدرالك الصومالية أيا كلنك أن هذا الله كجيري وحنا مدحوينة جمهورية فدرالك الصومالية oo madaxda bangiga horumarinta afrika oo uga mahadceliyay wada shaqeynta iyo taageerada maaliyadeed oo ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo warbixin ka siinayay xaaladda guud tan dhaqan dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kobaca dhaqaale ee dalkeena hufnaantuba ay meel fiican ay marayso gunaanadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa kulankan muhiimka ah Soomaaliya waxa uu sidoo kale kulamo gooni-gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Afrika kuwaas oo kala hadlayay xoojinta iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee wadamadaasi ee Soomaaliya ay la leeyihiin kulankan u dhaxeeyay madaxda Afrika iyo bangiga horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya muhiim u ah maadaama bangiga horumarinta Afrika uu xoojiyay wada shaqeynta iyo taageerada maaliyadeed oo uu siiyo Soomaaliya وما سنتين انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجة